meela garxasaal lagu shiray shirka ay shireenayahooda kaga tashanayeen waa ku hambalyeynaya martiqaadka nagu martiqaadeenna waa uga mahadcelinaya. Qodobka labaad ee lagu gudbaya wuxuu yahay wuxuu dadku inay danaa guud iyo faalleeyaan dunida dow bay u leeyihiin. Anna waxaan dudumada iyo dirida u fadhiistay dhulka daaqad uga furay, waxaan daacad dabanada u duldhigay gabcahay badda daasad ugu dhuray. Isku duubni wadareed waxaan ugu duceeyey rabbi uga durraansaday daldaloolka aqalkayga iyo doox iyo duyrirka soo hooray iyo dadab la-aantiisa. Markaan daacad u eegaba inugu daroriyo daad baan ka baqaya. Mustaleene baa jira, bahal baa dudada tuban, damanaanta ubadkayga iyo daylo lumisteeda iyo dacwadoo buuxda. Markaan dayaa amuurtaydu daralay ku socotaa buu yidhi. Run ahaantii dadku inay tashadaan oo isu tashadaan oo aayahooda ka tashadaan oo qarankooda u tashadaan xaq bay u leeyihiin. Halkanna shirka waxa weeye qodobadii ka soo baxay qodobo ay beeshani muujisay inay lajeelo badan ka leedahay qarankan ayaa ka muuqatay. Waxaanu kula dardaarmayaa nin baa beri sagaaro soo eryaday, dabeedna markuu siiri qabo way sagaarooyin kale ka dhex gasha, dabeedna way isla dida, dabeedna wuxuu eryaday mid cusub buu eryaday markii ay diday. Waxaan leeyahay meeshu iska dhowday sagaaro cusub uun heeryanina sagaaro cusub heeryanina meeshu iska dhowdahay meelahaas uma kusoo yar gaabinayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya shirkooda ay qabsadeen.